munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qaban qaabiyay ayaa lagu taageerayay murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee kala Dr. Maxamuud oo ka tartamay golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Injineer Mustafa oo ka tartamay golaha deegaanka ee degmada Buurama taageerayaasha kala duwan ee murashaxiintani ayaa habeenimadii xalay soo amiray hoolka hotel Sawey gudaha magaalada Buurama kuwaasi oo ku dhawaaqay erayo ay ku soo dhaweynayaan murashaxiintooda waxana munaasabadani kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wadani iyo murashaxa madaxweyne ku xigeena xisbigaasi iyo saraakiil kale oo ka socda isla xisbigaasi kuwaasi oo soo dhaweeyay taageerayaasha kala duwan ee murashaxiintani ayaa waxa ugu horeyntii halkaasii ka hadlay murashaxiinta kala duwan ee ka tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka kuwaasi oo bulshada ka codsaday in codkooda ugu heliyaan maalinta 12 May waxaan idin sheegayaa caawa waxay daaran tahay arinteenani waxaad ogeydeen in xisbiyada maanta aynu lahayn laakiin maalin cibaadeen nagaga dhacday sidaa awgeed inagu aan ka dhigeenay taageerayaasheena xuduudooda jamaahiirtaada arkaysaan ee 2017-kii uu xisbigu ugu guuleystay inaynu caawa tusno madaxweynihii musharax ahaa iyo ku-xigeenkiisii waxaynu doonaynaa inagoo xisbigeennu la tirsamayo labada xisbi ee kale inaynu xaqiijino maxay ahayd taageerada waxa weyn ugu weyn gobolka inaynu helno intii la nashaacinayo waxaan u sheegnay inaan kaba bir xidhanay kabihii birteen xidhanay agaasimkeegii waad arkaysaa maanta haddana waxay ku diyaarsan yihiin intii kalena goobaha waxaan ku soo gabagabeynayaa anoo idin mahad celinaya sidaad uga soo qayb gasheen dhammaan tiim barag iyo dumarba asaanteennu waxa weeyaan waa doon iyo 309 waxaan idinka rabnaa inaynu ku soo gabagabayno ololihii aynu soo wadnay waxaana doonaynaa haddii la yidhaahdo aynu ku ciil baxno farteenna inaynu guulaysano inaad si fiican u codaysaan inaad sidaad noo taageerteen ee quruxda badan leh doorashadana sidaas si fiican aad fartiinna ugu ciil baxdaan inaad u codaysaan labadeeda astaamood ee doonta astaanteennu waa doonta astaanteenna labaadna waa 309 oo 309 waa aniga iyo walaalka Injineer Mustafa Cumar Cige oo idinku taagan inaan idiin shaqayno haddii Ilaahay ilaahdo dhanka kale qaar ka mid odayaasha iyo waxgaradka deegaankooda oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen waxaan xafladdan loo soo agaasimay xisbiga wadani taageerayowgiisu ay u soo buux dhaafiyeen madaxda sharafta leh aynu hor fadhida iyo labada musharax ee uu sharaxaan beelaha Aadan Yuunis labada musharax hadaan ku horeeyo waxa weeyaan Dr. Maxamuud Ismaaciil Aadan iyo Injineer Mustafa Cumar Cige annagu waxaan u soo xulay laba musharax oo dalka iyo dadkaba anfaca sidaad maanta u soo baxdeen baa la doonayaa inaad hadhowra u soo baxdaan oo u diyaar galowdaan waqtigeega maanta waa maalintii madgaranaysa lagu kala hadhayay gacanta waa maalintii lagu kala hadhayay dadka waa maalintii lagu kala hadhayay madci arkay nimba waa mare waa maalinteennii ugu dambeyntiina murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaridka wadani iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxay sheegeen laakiin anigu waxaan idin ku adkaynayaa sida aad isu muujinaysaan labada musharaxa halka idin ku yaala ee Dr. Maxamuud ee calaamadiisu tahay doonida iyo Injineer Mustafa Cumar Cige oo ah 309 ayaanu idinku ognahay oo nu idinka sugaynaa laba maalmood ba hadhay waa soo dadaalay waa soo dadaasheen hawl adag baa inagu dhacday hawl adag baa idinku dhacday hala dulqaato yaan waxba dib loo dhiganin labada musharax dhaqtarkii iyo injineerka labada maalmood waa adkaysta maalinta codkana dhexda marada lagu xidho yaan dheerina la karinin yaan meel kale lagu absaamine codka ha la tago dhammaan taageerayaasha
labada musharax sharaxa galaa wakiilada dr maxamuud iyo injineer mustafa musharaxa golaha deegaanka degmada doorashada boorame waana ku salaamaya mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa farxad weynoo ah inaanu ololihii xisbiga wadani ee dalka jamhuuriyadda somalilan ku soo qabtino xafladda labada musharax musharax maxamuud iyo musharax mustafa waxaan ilaahay uga barayaa labada musharax ee ilaahay ku guuleeyo xilka ay u tartamayaan waxaana ka muuqata cududda taageerayaasha labada musharax oo aan is leeyahay sidii injineer mustafa sheegay labada musharax hadda dhaartu ma u harsan sawsaas maaha